وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وها سلام يا دمان شعب غير سومالي لان ذلك استي جوغان با اني ما كا هادليا وا حرونتي حزبغا وداني نصيب درو ساكا وبري حرونتو وا قبصد عيدان شغالي كشغينيي كوي مسخايي كوي حفيزي جوغي با ولا دريريي ان ما كسين نبضا ايانو كوني محافيسكا إنك صور رصاص فربضاً وحان أشيغي شعب غير سومالي لان إن حسبي وضني إيا حسبي هذا كلبا ودستور كوفا صحي إيا شروق ضد الكوبا إنا يسوي مادان كولن إنا يسوي مادان حفيسي دودة إنا الشعب غير الله هضلان إنا تاغيرياشي الله هضلان إذا مدى بوليسك waxaan soo jeedinayaa waxa waajibkoodu yahay in muwaadiniinta nabadgelyada ilaaliyaan muwaadiniinta halkan timi ay xasaasti ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyada ilaaliyaan waxaanu kala shaqeyn doonaa nabadda waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasi ah leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabadgelyada ka shaqeynayaanu nahay marka taageerayaasheeda inaan gaarsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay inaan u waranaano xaq u leenahay waxaan u sheegayaa dhamaan maamulada gobolada xisbiga ee shanta ay hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baan u leenahay maanta kuna maaha berriina waanu imanaynaa gobolada oo dhammina way isu imanayaan xafiisyadooda isugu imanayaan soomaaliland ha noolaato dictatorku ha dhaco dictator yeeli mayno sharciga lagu tuta yeeli mayno doorasho la yeeli mayno xorriyadaynu ku dagaalamaynaa u dhimanaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh